ninkii tuugga ahaa ee lagu xukumay xabsiga 8 sano wuxuu noqday daaci faafiya diinta islaamka. ugu dambeyn waa la dilay. maxaad kala socotaa qisada Malcolm? Malcolm wuxuu ahaa wiil yar oo madow ah ku noolaa waddanka Mareykanka. wuxuu cunsuriyad iyo dhibaato badan kala kulmay jiray dadka caddaanka. Malcolm wuxuu noqday tuug maadaama ay ahayd fursaduhu mid aad u yar, sidoo kalena dadka madowga laga cunsuriyeyn jiray Mareykanka. Malcolm waxaa soo qabtay booliiska, wuxuuna qirtay dembigii. wuxuu ahaa mid qamrada aad u caba, mid xatooyo badan sameeyo. wuxuu qirtay dembiyadii, waxaa lagu xiray xabsigii, waxaana lagu xukumay 8 sano. walaalkii ayaa u soo diray fariin. wuxuu ku yidhi, walaal, naftaada ilaali. Ilaahay wuxuu kuu hadiyeyn doonaa halka aad joogtid meel ka wanaagsan. waxaana kugu dhiirigelinayaa inaadan cabin qamrada, inaadan cunin hilibka doonfaarka, iyo inaad baaritaan ku samaysid diinta islaamka oo ah mid aanan lahayn kala sooc iyo cunsuriyad. wuxuu bilaabay inuu baaro diinta islaamka. wuxuu akhriyay buugaag, kitaabo uu ka helay maktabadda xabsiga. wuxuu qaatay diinta islaamka. fariimihii walaalkii waxay noqdeen kuwo saameeya qalbiga, waxayna sabab u noqdeen qaadashada Malcolm diinta islaamka. 8 sano kadib, Malcolm wuxuu ka soo baxay xabsigii. wuxuu noqday qof u dhaqdhaqaaqo dadka madowga ah, bulshaduna aad ay u qadariso. wuxuu noqday daaci faafiya diinta islaamka, wuxuuna dadka madowga u sheegay in ay jirto diin aanan kala saaraynin madowga iyo caddaanka, dadkuna ay walaalo ku noqonayaan. wuxuuna ku taliyay dadku inay diinta qaataan. wuxuu guursaday gabar madow ah oo ayaduna diinta islaamka qaadatay. aad ayay labadoodaba u ahaayeen dad diinta islaamka faafiyo. Malcolm maalmaha ka mid ah, isaga oo bulshada horteeda ka khudbadaynaya una sheegaya in cunsuriyadda iyo dhibaatadeeda waxa kaliya ee looga bixi karo ay tahay diinta islaamka, hal mar waxaa dhacay rasaas. waa Malcolm oo dhulka ku dhacay. waxay u xireen tuuganimo, waxay u dileen diinta islaamka. qisadan Malcolm waxay ka dhacday dalka Mareykanka. ma doonayo in aan ku dheeraado qisadan iyo qisooyin la mid ah. haddii aad tahay mid danaynayo YouTube-keena, waxaad saarataa subscribe.